maalin walba colaad soo noqnoqotay oo anagunahay fariinta meeshii ka iimaanays inay ka daayaan dadka colaada dadkan dad colaad qaada ma aha xabada isku rideysan laba qabiil oo walaalo oo meel wada degan ma isuraayaan mana guureysan mid guuran midna ma guuray midna ma deganaanay nin beertiisa nin qaadanayna male nin gurigiisa guri qaadanayna male maalin walba nin walaalka oo garabkaada ah ayaa ku dhimanaya oo aad dilaysa wax faa'iido ku soo kordhaysa male marka ugu dambeysana waa soo aragnay dadka degan degmada Qoryooley ee maalin walba colaad soo noqnoqotay oo aan ognahay fariinta meeshii ka iimaanays inay ka daayaan dadka colaada dadkan dad colaad qaada ma aha meelna uma kala jeedaan xabada isku rideysan laba qabiil oo walaalo oo meel wada degan ma isuraayaan mana guureysan mid guuran midna ma guuray midna ma deganaanay nin beertiisa nin qaadanayna male nin gurigiisa guri qaadanayna male maalin walba nin walaalka oo garabkaada ah ayaa ku dhimanaya oo aad dilaysa wax faa'iido ku soo kordhaysa male marka ugu dambeysana waa soo aragnay waa soo tijaabinay wax noogu dhiman male horaan u soo aragnay waa la dagaalay dagaal sokeeyo marka ugu dambeysa wuxuu ku dhamaanaya faatixada la isu maro ilmaana la agoontaynayaa nin wax u soo kordhayaana ma jiro nin walba beertiisa iyo badkiisa u joogaa sidaas darteeda maadaama aan la kala adkaanayn waxna la kala qaadanayn ilaahayna iskiin baday oo daris atiin walaalna atiin ilaahayna wax isugu keen daray maalin walba nin walaalkiina oo garabkiina ah xabada ridaan yuusan ku dhimanayn ha la joojiyo ha laga shaqeeyo xasiloonida iyo deganaanshaha iyo nabadda deegaanka ha laga shaqeeyo nabadda iyo horumarka deegaanka ha loo diyaargaroobo la dagaalanka cadowga iyo dadka idin dhibaateynaya oo jidadka in ka xiray oo horumarka idin diiday oo mustaqbalka idin diiday oo waxbarashada idin diiday oo idin diiday inaad cibaadaysataan oo idin diiday inaad wax soo saartaan oo idin diiday inaad wax tacbataan aan u jeesanno aan midowno aan gacmaha isqabsanno hambalyo hambalyo dadka soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer koonfur galbeed hambalyo waxaa ilaahay mahadiisa inuu 64 guuradii aan joogno maanta munaasabadda ay tahay dadkii kasoo qayb galay munaasabaddan kulligiin waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada